السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي ولا لهيك شرفت الملب أجوكتين سودا وادا ومرك الإفيديو كالأوي عصب مرك وراء كسلنا نبقي نصوبا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صلي وصلي مبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سودا وادا لهيك شرفت الفن هذه أوي عصب تهاي سبسكرايب إيسار فيديو هدوك عجبيني لايك نصار دير قل أي نوت هاي سيدو كالي وحايدن كدر بنايا جنرك يقلبات كونكي وحير أي أي قريمان انت اي بوقتي ويمهاتيهين وحا إذن الله جزاكم الله خير انت اي بوقت دونت ايغان سيدو كاري وحا إذن الله جزاكم الله ألف خير ان شاء الله واتكفى اي دونتين تاقا او بوقت او سبسكرايب إيسارة ان شاء الله ما انت وحا نوو ذا قيسو قبر سوماليات كود عذي ام هوي سوماليات كود عذي قيسة دان قبران ايد اي اي لسو وذاكتي وحي تري انيق وحا نجوغا دل كيني سوماليا وحي دهذي وحا اهاي هوي تضبع عرور أهلي وحي تري هبين هبين نذا كميد طبعا والا خبي هوي تضبع عرور له او سوج له او لخبه او رير دقن او رير له او ميل دقن اي اهيد وحي تري هبين هبين نذا كميد وحا البابك ايغا سو قلي غور اي تهي مقربك كبعدي نينكيغي او وطو حاس لبات ناك اروسط اه قبر اروسط اه او تاش كيد او بجرو سو وطو ايو قرغ اي سو قلي خير waxaan way weydiiyey waxaan ay xaaskan taashka ugu jiro yaa qabo markaas wuxuu yiri aniga ayaa qabo waa xaaskaygii labaad adigana waxaad tahay xaaskaygii koowaad marka waxaan dhaytay hadeeba aad guursatay waxaan igu keentay waayee marka wuxuu yiri gurigan aniga ayaa iskale gurigan aniga leh guri kaleenta anuu gurigan lehni guri kaleenta xaaskayga ma dajinayo marka waxay tiri waxaan deganay guri weyn oo aad weyn marka waxaa jira qol marti ah qol marti loogu talagalay qolkii martida ayuu gabadhii geliyay albaabka ayuu u soo laabay wuxuu dhahay qolkan martida ayaan waxa u soo dhigayaa jiif gurigan uu weyn yahay wuun idin deeqaa waxay tiri madaxiga gali weysay waa booday waa kacay adduunyada jijibiyey asagayaan la dagaalay guriga waxay tiri waxaan ka jijibin karaa ka jijibiyey waxay dhahday waxaan wacday ehelkay waa waalidkay iyo walaalihii ayaan wacday waxaan dhahay iga soo gaara kaalay gurigan iga bixiya wuxuu i dhahay tiri iridka haddaa ka baxdid xaaskayga ma tihid aniga kuma qabo waa iga furantaa iridkas haddaa ka baxdid aniga waa iga furantaa aniga waxay tiri damiirka ima siinaayo inaan gurigan sii fadhiyo oo muxuu ahay waxaan dareemaya tiri karaamo daraan dareemaa anigoo xaas guriga la iigu soo geliyey gurigaygii ani aan deganay aniga aan maamulanayay caawa naakanant iigu timid asagana uu i dhahay iridka haddaa ka baxdid ani xaaskayga ma tihid waxay tiri waxaan doortay inaan iridka ka baxo waxay tiri waxaa ii yimaadeen walaalahay waa la i waday xataa guriga ma aysan soo gelin banaanka ayay iisoo istaageen waa raacay gurigeennii ayaa aaday wixii dhacayna waa u sheegay isagana wuxuu idhahay gurigan haddii aa ka baxda caawa waa iga furan tahay waa iga dalaaqan tahay marka waxay idhahday saas ayay aniga dalaaq iigu dhacday oo gurigii waa ka baxay wuxuu yiri haddii aad ka baxda gurigan caawa waa ku furay aniga xaaskayga ma tihid macsalaamo bes waxay tiri sida ayaan ku baxay gurigeenii markii aan tagay wixii oo dhacay oo dhan ayaan u sheegay laba maalmood markii aan joogay kabacdii dabcan haddii laysoo furay ani cidiid maxay sheegaan wax ay sheegayaan malahan gabadheena waxaa usoo furtay ma dhihi karaano waxay dhahday waxaan ugu tagay goobtiisii shaqada laba maalmood kabacdii waxaan dhahay tiri maadaama anay aa iga furtay ood iga dal doorsatay waxaan rabaa ilmahaygii in aa isiisid wuxuu yihi ilmahaaga soo wado soo kaxayso cidna kuuma diidin haddii adiga kaliga aada ilmahaas mustaqbalkooda meel saari kartid aniga wuxuu yihi wixii xaq ah waa bixinayaa masaariiftooda iskoolkooda dugsigooda ani waa bixinayaa laakiin wuxuu yihi ilmahan haddii adiga mas-uul ka noqon kartid ilmahaagii soo wado waxay tiri ilmahayga ayaan soo watay ilmahayga markii aan soo watay masruuf ayuu igu siinayay waxay dhahday masruufkii asoo igu siinayo waxay dhahday waxyaabihii badnaa oo aniga aan heli jiray iyo gurigayga sidii aan ka heli jiray meel kasta ma taalo waxay dhahday ilmihii aniga waa hayn waayey masaariiftii way ikafin weysay waxay dhahday adduunyada nacariir iigu noqotay waxaan jeclaystay dhahday in aan caruurtii u celiyo aabahood waxay dhahday caruurteedii anigoo u jeedo oo jecel ayaan aabahood u celiyey aabahood markii aan u celiyey dabcan waxay tiri aniga waxa iga hor muuqdo wixii uu igu sameeyey madaxaygana ma galayaan marka waxay tiri ilmihiisa asaga ku dhib maadaama xaaskal uu guursaday ilmihiisa asaga ha korsado si marka waxay dhahday aniga waxaan ku guursaday yaraan
المهم وحيد هذي الميس أيا أوجي أنا جينا مركي مدة أن جوجي نين أيا جورس ذي نين كي وحيد هذا وحى إسقبني لباب بلوت لباب بلوت مركا إسقبني حتى لو أسفهم ويني محو هاي واكلة تكن هذانة مركي أن سوق كلا تكن وحيد لو حكوا سو لابتي جورجي أن كذا شيء أيا كسو لابتي جورجي مركا كسو لابتي حيد هذي وحى إيه بلابتي دباتو أيا إيه بلابتي inaan gurigi xataa in ka xisaabneen sidii inaan boos ku lahayn inaan meel aan jiifto ku lahayn oo sidii marti aan ku ahay qof la sugaayo inay gurigan ay ka tagayso amal oo cariir cariir ay dadku ay ku hayso amal yaani qof marti oo imaatay oo baxayso amal inaan waxaan rab aan helaynin baabuur raac inaan helaynin waxay tiri saabuunteeda iyo shaambadeeda iyo maadaama qof dhalinyar ahay waxyaabi aan u baahdo aan helaynin waxay dhahday oo xataa hadal xun lay maqashiinayo oo lay dhahayo qeyr hadaa leedahay ninkaaga dhaqan laheed qeyr hadaa leedahay ilmahaaga haysa laheed qeyr hadaa leedahay hooyo todoba cunug dhashay oo ilmeed soo daadsay tahay faa'iido ma lihid waxay dhahday inaanan gurigan waxaan dareemay boos ku laheen oo aan layga rabin marka waxay dhahday danta waxay igu kulliftay inaan ninkeygii ilmihii aan u dhalay aan ku soo noqdo oo daruuf ay igu kaliftay waxay dhahday markaan ku soo laabtay gurigii oo xaas degan aan waxay tiri ku soo laabtay intaasna waxaan ka maqnaayay tiri sanad iyo bar ilmahaygana waxay tiri gurigan ayaa lagu haayay iyadana waxay tiri waxaan u soo laabtay iyadoo markaas cunug dhashay uur labaadna leh guriga markii aan ku soo laabtay waxay tiri gurigii ani aan diiday oo aan ka baxay markii ninka aan isku soo laabanay oo aan heshiinay oo muxuu ahay mar labaad aan isu guursanay waxay tiri gurigii ani aan ka baxay waxay tiri lugahayga aan ku soo galay oo aan imid oo naagtii aan uga baxayna weli ay dhex joogto oo weliba caruur ay ku dhashay waxay dhahday gurigii dabcan awal waxay tiri aniga ayaa waxaan ka ahaayay tiri maamule laakiin hadda waxaan ka noqday guri shirkale igu leeyahay xataa nidaamkiisii iyo meelay wax ka hormarayn ma aqaano guriga naagtan iyadaa iiga dambeysa hadda ma sanadahan dambe iyadaa joogtay shaqaala uu joogo awalba ani xataa waxay tiri shaqaala ii joogay waxay tiri shaqaalaa joogo howsha shaqaalaa cuntada kariyo soo adeego dharka dhaqo marka waxay tiri waxyaabaha waaweynkana ah masaariifta iyo wixii la soo gadaayay iyo raashiinka ene iyada ayaa gacanta ku hayso marka aniga gurigii aniga oo ka baxay anoo kibirsan ka baxay waxay tiri anoo maskiin ah ayaan ku soo laabtay waxaana noqday qof markaas gurigii sidii iyada maalintii la keenayay qol looga dejiyey anigana waxaa igu dhacday maalintii la keenayay qol in la iga dejiyo oo markaas aan ka noqday meeshaan dooro biyo ku dhacday oo kale inkastoo gabadhaan waxba iyeelaynay tiri waysan ila dagaalaynin oo mashaakil isiinaynin laakiin waxay tiri waxaan dareemay in aan ka ah inaan darajadii iyo qiimihii shalay aan ku joogay inaan lahayn inaan wax walba maanta ay naagtas gacanteeda ku jiraan xataa ilmahaygii waxay tiri waxaan arkay inay gacanteeda ku jiraan ilmahayga waxay tiri iyaday had iga jecel yihiin maanta dhan hooyay ku hayaan muxuu ahay inta yaani ila joogaan iyo inta iyada ka daba wareeganayaan inta iyada ka daba wareeganayaana badan waxay rabaan iyaday weydiistaan waxay u baahdaan iyaday weydiistaan muxuu iyadaa waqtigooda jiifka jiifiso muxuu ahay haddii buugaag iyo waxyaaba ilmo loo soo gada ay dhar iyo iyadaa dooneyso iyaday muxuu ahay wax walba ka codsanayaan hooyo ka noo soo gad hooyo qalinaan rabnaa hooyo buugaan rabnaa hooyo kabaan rabaa waxay dhahday iyadiyaa meeshii waxay ka tahay fure iyo xere ani ilmahayga waxba ima weydiisanaa iyaday u tagayaan iyadii ayaa suuq u aadayso u soo gadayso waxay dhahday shalay guriga aniga aan madaxda ka ahay ani maanta waxaan ka noqday majo ayaan ka noqday iyadiina madax ayay ka noqotay marka waxay dhahday walaalahayga qaaliga ahow waxyaabahaas isoo maray oo aad u jeediin oo dhan waxay tiri sababtooda ma rabtiin yaa sabab u ah waxay tiri aniga ayaa sabab u ah waxaas igu dhacay oo dhan intaas dhibaato aan soo maray waxay tiri aniga ayaa sabab u ah waxay tiri waxaan sabab ugu ahay aniga ninkan waxay tiri waxaan isguursanay anigoo yar oo 18 jiro marka isaga waxay tiri ninkaygu wuxuu ahay nin markaas madi ah walaalo weel dhashteen laakiin way dhidhinteen marka wuxuu ahay nin reer keligiis ka joogo keligiis soo haray laakiin dad ilmo adeer iyo ilmo abti waan wanaagsan qabo
cidihii sare re-adarkiis iyo re-abtigiis iyo banaanka ay ku maqan yihiin oo lacagta maxaa kaaga gal ugu soo shubayaan ay leeyihiin wiil waa wiil keligiis reerka joogo muxuu ahay waxay tiri sida loo wanaajiyo iyo sida cagaha ciidda looga qaado aada malaysan karin wax walba u baahan yahay miiska loo saaro shaqo loo sameeyey saas ay tahayna waxay tiri uu yahay nin wanaagsan oo ahludiin ah oo ahlusalaad ah oo nadiif ah oo shaqaysto ma ahanay tiri nin lacagaha loo soo diro ku ciyaaro oo daadaadiyo ama muxuu ahay meelaan looga baahnayn ku bixiyo waxay dhahda waa nin shaqaysto reerkiisa jecel ilmihiisa jecel oo edab ilaahay uu siiyey taasna waxay tiri waxaan u qiraayaa tiri oo u sheegayaa waa waxaan aniga aan kusoo noolay oo aan kasoo arkay qofka bini-aadankan waxay tiri hadduu wanaagsan yahay waxaa fiican wuxuu ku wanaagsan yahay in laga sheego marka waxay dhahda aniga waxaan isguursanay aniga oo markaas 18 sano jiro asna markaas waxay tiri xoogaa ayuu iga weynaay marka waxay dhahday markii ugu horeysay waxaan dhalay gabar ayaan dhalay marka waxay tiri gabadhii markaan dhalay kabacdii isla markii uur kale ayaan qaaday waxaan ku dhalay 2 wiil mataano ah ilmaheyga waxay tiri marka waxaa ku jiray ilmo mataano ah maasha allah marka waxay dhahday anigoo saas u yar oo isla markii 18 sano jiray tiri markii la guursanayay 19 sano da aan haystay 21 sano markaan jiray haddana waxaan haystay tiri 2 cunug mataano ah iyo 1 gabar waxay dhahday adiga 7 sano gudahood waxaan ku haystay 7 cunug ayaa haystay oo qaar mataano yihiin marka waxay dhahday inkastoo waxay dhahday markii dambeeto ilmaha qaar 1 sano kala weynaayeen qaar 2 sano ay kala weynaayeen marka waxay dhahday markii sanadkii 2aad aan isqabnay oo sanadkii 3aad aan galnay oo 2 cunug aan dhalay waxay tiri anigoo dhan isbedelay dhahday waxaan isku bedelay tiri hooyada ii imaanayso waxay ileedahay tiri maa waxaan lagaa bedelo maa waxaan lagu siiyo maa kan lagu siiyo waxay tiri inkastoo asaga waxba iga daba dhiganaynin oo wax walba iyo waxaan u baahanahay siinaayo oo maxay tiri markii aan dhalo dhowr neef la ii khalaayo oo aniga dhan aan bararay oo aniga dhan aan dadka ka qurux badanahay oo la ii koolkooliyo ninkaana waxay tiri walaalihiis walaal uusan qabin oo keligiis uu yahay dadka uu ka dhasho ilmo adeertiis ilmo abtiisna ay aada u koolkooliyaan oo markii aniga aan dhalo oo kaleeto lacag fara badan loo soo diraayo waxay dhahday mar walbo waa isdagaalaynaa gurigeena aadaa waxay dhahday wuu iga daba imaanaa wuu isoo maslaxaynaa waxay leedahay hooyaday mar walbo way soo gashaa markaan isdagaalno way iyadaa soo dhexgelayso ama iyadaaba marka hore igu soo dirtay marka waxay dhahday muxuu ahay wuu isoo maslaxaynaa wuu isoo celinaa markuu isoo celinaayeen waxay leedahay ayaa dahabka qaada ninka waxay leedahay marka mar walbo oo sas aan yacni khilaaf dhexdeena soo galo suuqu igeeyaa dahabuu isoo gadaa guriga waxaan rabu iga bedelaa waxay tiri amarkaan ka badiyey dhibkaan ka badiyey maalin walba mashaakilaan ku wadaa maalin walba waxay tiri waa baxa guri cideena aadaa hooyaday waxay tiri inta i canaano laheyd oo idaji laheyd oo muxuu ahay i caqli celin laheyd waxay tiri yacni dhabarka ay gashanaysaa way idifaaci ninkii waxay tiri la dagaalee waxay tiri anigoo xataa qaldan asagay qalad saaray asagay ku qaylina asagana wuxuu dhahaa hayi hooyo waxaa rtaan sameynaa waa yahay marka waxay tiri annagaa ka badinay annakaa muxuu ahay heerkaas gaarsiinay inuu ninkan naa kaleeto guursado oo anigoo guriga iska fadhiyo xaas 2aad guriga iigu soo geliyo waxay dhahday aniga ayaa u sabab ahay aniga ayaa heerkaas isgaarsiiyey waana ka shalaayay gurigii shalay aniga aan taladiisa lahay oo maamulkiisa aan lahay maanta waxay tiri heerkii aan ka taagnay kama taagni waxay tiri hooyo 2aad ayaa guriga iila degan dabcan waa xaaska lala qabo yacni hooyo 2aad iyadna guriga ilmo ayay ku dhashay waxay tiri ilmaheygii si fiican ayay ula dhaqantaa waa iga degan tahay way iga muxuu ahay yacni waa qof caqli leh muxuu ahay inta aan ka arkay ayaa waxay tiri iigu filan marka waxay dhahday inta ay maanta haysato ama inta ay iyada garato ani waa garan waayey ninkeyga waa dhuuqsan waayey ninkeyga marka waxay tiri heerka aniga ayaa isgaarsiiyey waxaana rabaayay tiri aniga maadaama aan ka shalaayay oo qiimaheyga iyo darajadeyda oo hoos aan u dhigay inkastoo aniga hadda qof wax igu haysta aysan jirin laakiin waxay tiri gurigan aniga ayaa iska lahay aniga ayaa maamulaayay habeenkii naagtan la keensaday
anigoon guriga ka bixin ayaan muxuu ahay dhihi karay xataa banaanka iga geeyey, banaanka iga deji gabadhaan islaameed aniga. Yacni waxay tiri markaas darajaan lahaan lahay, saan waa ka fiicnaan lahay. Hadda waxay tiri waxaan soo arkay hooyaday markii ani aan u tagay inaan muxuu ahay gurigeeni la iga rabin, in aan ahay tiri hooyo caruur soo dhashay oo nin kale haddaan guursado xataa dhaqankan aan u bartay inuusan oolin agtiisa, dhaqanka aan u bartay oo kale, sidii wax la ii siinayay, sidii la ii koolkoolinayay. Maxay tiri guurna waa soo arkay kale, nin kale waa soo guursaday, waa soo arkay gurigeenii markaan ku noqdayne waa soo arkay, inaan layga rabin waa soo arkay. Marka waxay tiri waxaan ka doorbiday inaan ninkayga hore u noqdo oo ilmahaygii meel ay ka dhow yihiin aan yacni joogo oo wixii ilaah ii qadarnay aan ku noolaado. Marka waxay leedahay qisadan waxay talo u tahay oy waano u tahay gabdhaha muxuu ahay walaalaheen ah oo Soomaaliyeed oo dhan ha yaraadeen ha weynaadeen, in aad muxuu ahay adigoo qiimo leh oo darajo leh oo ninkaaga ku jecel yahay, ma ahan inaad madaxa ka waashid oo aad jinni ku ridid oo heer markaas muxuu ahay sidii qodax laiska siibayo oo kale iska kaa siibo iska kaa tuuro. Qodaxdu way xanuun badan tahay, marka adiga aad qodax ku noqoto ku taagnaatid wuu ku siibaa wuuna kaa caafimaadaa. Marka waxay dhahday qodaxyaan lagu noqonin, inta aad qiimo leedahay iyo darajo leedahayna qiimahaaga iyo darajadaada gurigaaga ku joog. Xataa waxay tiri ani haddii aan muxuu ahay markayga hore mashaakil aan samayn lahayn oo maalin walba ninkan aan dhibi lahayn, naagtan ma soo guursan lahayn oo aniga ayaa gaarsiiyey in uu ninkan naag kaleento soo guursado. Marka waxay dhahday maalin walba mashaakil, maalin walba dagaal, maalin walba kanka qaad kanka qaad kanka qaad. Waxay dhahday ninkaas aniga iyo hooyadaybo markayga hore waxay tiri waa soo cabiidsanay intii yacni cabiid ilaaha u nahay, laakiin waxay tiri intii aan ku kortuman karno ku soco karno waan ku korsoco karno waa kusoo korsoconay. Laakiin markii dambeet waxay dhahday tartiib intuu iska kay qaaday oo dhulka iska kay dhigay. Habeenka xaaska labaad guru iga soo gelinayayna waa habeen u go-aan iga soo gaaray oo aniga haddaan yacni dalbado furiin oo ifuraayo haddii aan joogayn aan ku joogaayo, maxaa yeelay aniga waa dhibay waa kadeeday. Go-aanka uu soo gaarna waxay ahayd inaan aniga markaas sidii hore darajo aan agtiis uga lahayn, qiimo aan agtiis uga lahayn, haddaan baxo iyo haddaan joogana isku mid agtiisa ay ka tahay. Marka waxay dhahday qisadan waxay waano u tahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo ku maqlayso ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxay dhahday reerkiina qabsada, ilmihiina idan anfacaayo, gurigaaga ku anfacaayo. Haddii marna aad kasoo baxdo gurigaaga oo hooye aad noqoto, ilmo aad soo dhashid, guriga aad ka dhalatay, sidii lagaaga rabi jiray lagaagama rabaayo. Marka waxay dhahday qisadan waanaha idiin noqoto, anigana isoo ducay inuu ilaahay kheyrka ii waafajiyo. Kibirkii iyo mashaakilkiina waxay tiri waa iska dhaafay, gurigeyga ayaan iska joogaa. Gabadhaas kaleta waxay tiri guriga iyada amarkiisa iyo maamulkiisa iyada iskale. Aniga waxay tiri waxaan leeyahay waa la isiiya, laakiin waxyaabaha waaweyn oo yacni guriga sida adeega lasoo gado adeega waxay tiri ma kala baxsano, adeega iyo maamulka iyo nidaamka oo dhan iyada hayso. Iyadana waxay tiri ninkeeda sida uga dambeyso, haddii aan uga dambeyn lahay heerkan ma soo gaari laheen. Marka qisadeeni intaas ayay ku eg tahay. Walaalahayga sharafta leh, fadlan haddii ay ku cusub tahay subscribe isaar, fiidada ku cajabin like noo saar, dhiirgelin ayaa noo tahay. Waxaan idiin sheegayaa haddii qisa ii haysid, haddii tale ii haysid, Instagramkayga igala soo xiriir insha allah. Muxuu ahay haddii matalan qisa aa haysid ama tale ii haysid, meesha igala soo xiriir insha allah. Talo iyo qofkii tale u baahan iyo qofkii ama tala yacni qofkii tala celin rabo ama qofkii qisiis walaalaha la wadaagayo diyaar ayaan u ahay. Inkastoo maalmaha aan ka gaabiyay dadkii ila soo wadaagi jiray Instagramka iyo Facebook ay inta ma soo saarin, laakiin hadda ka bacdi waa ila soo wadaagi kartiin haddii ilaahay uu idmo. Sidoo kale Iimaan Cali commenting waxaan kugu soo reebay telefoonkaaga inta iigu reeb laakiin ma arkin. Fadlan igala soo xiriir Facebook ama Instagram, ana group kugu soo daraayo insha allah. YouTubekayga labaadna ii taga, subscribe ii saara, like ii saara insha allah. Asagana waad ka faa'iidi doontiin haddii ilaahay uu idmo. Waxaan kaga tagayaa intaa fiidiyoga mid la mid ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.